musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaah ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay dabkii dhowaan ka kacay suuqa ugu weyn magaalada hargeysa ee waaheen, kaasi oo baabi'iyey dhammaan dhismayaashii iyo ganacsatadii goobtaasi ka jiray. musharax ciro ayaa shacabka soomaaliland ugu baaqay sidii ay ugu gurmin lahaayeen dadka waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi, uguna qayb qaadan lahaayeen dibudhiska suuqa waaheen ee magaalada hargeysa. waxaana uu soo jeediyey in dibudhiska suuqa waaheen ee magaalada hargeysa maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka ee caasimada hargeysa. maanta waxaan doonayaa inaan mar labaad ka hadlo xaaladda masiibada ah inagu soo korodhay ee la xidhiidha dabkii qabsaday suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waaheen oo shuf beelay 1 Abriil 2022. suuqaas oo ahaa mid ka mid ah lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, isla markaana ay ku tiirsanaayeen nolosha qoysas badan oo ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. habeenkii masiibadu dhacday, suuqa waaheen waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday. waxaan indhahayga ku arkayay duunyada gubatay, waxaan dhagahayga ku maqlayay codadka dhiilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaalada taallay halkaas oo runtii taabatay. waxaan maraka ahaa in dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayay sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay balse nasiib darro, dadaal kasta oo la isu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh oo aanay cidina baajin karin. waxaa unahay dad Islaam ah 100%, muslimiina oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. walaalayaal, habeenkii mucaarad iyo muxaafid, ciidan iyo shacab waxaynu ka midaysanayn, welina ka midaysannahay sidii dadka cayroobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo kasoo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. dhexdeenna aynu isugu gurman lahayn, dibaddana aynu uga raadin lahayn caawimo iyo gacan gargaar. walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, suuqa waaheen maaha markii ugu horreysay ee dhibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto, balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guulaysteen inay dib u soo kabtaan. maantana waxaa ku kalsoonahay kartida ku jirta ganacsatadeenna inay dib u dhisi karaan iyaga oo kaashanaya dalkooda, dadkooda iyo ciddii kale ee gacan ka geysataba. waayo waa tii hore loo yidhi rag waa kii kufa ee haddana kaca. salka aynu boodhka ka tumanno waxaynu dib u yegleeli doonaa innagoo isku tashanayna, iskaashanayna, inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sarreysa gaadhno. markasta waxaynu ku tiirsanaan doonaa taageerada Eebbe. walaalayaal, waxaan rabaa inaanu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibudhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dib u soo kabashada suuqa waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo balse laga yaabo in dad iyo u danalahi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa waaheen dibudhiska gacanta ku haynaysa isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. taasna waxaan leeyahay innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. arrinkaasi waanu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. warsame Cali Warsame, Gobnima TV, Hargeysa.